الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ما بعد إلهي سبحانه وتعالى بما هذه ذلك إذا أصبناتي وحاجر حديث عظيمة من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وأرضاه سدح بأن نبي قتل ما مي عليه الصلاة والسلام inaysan jannada ilaahay gelinin iyagoo amalkaasi jannada sabab ugu noqotay inay geli waayeen ay ku sugan yihiin haddii iyagoo amalkaasi ku sugan ee markaasi waxa wayan sida ku dhintaan janna ilaahay geli maayaan haddii ballanqaadkaasi iyagoo ku sugan ay sida ku dhintaan ay jannada ilaahay geli waayaan macnaheedu waxa laga fahmayaa naarta bay galayaan حديثك وحورنا لأبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حول النبي عليه الصلاة والسلام ثلاثة لا يدخلون الجنة سدع آدمه إلهي أبغر تكمدا جنة مقليان سدع ذا سو عمل كان لتلمام يقو قعمها كل جيرو وكدع سوغن إلهي وكؤف صدا أما أدون كان وكقادا waxa ugu horeeyo mudmanul khamri midka khamri abka ah alaalaha ah ee aan mar walba uun iska saaran oo khamrigaas uun cabaya qofkaasi khamriga cabitaanku cabaya ku sugan hadduu sidaasi ku geeriyoodo isagoo khamrigaasi cabayo janna ilaahay geli maayo naarta ayuu galaya waa qofka ugu horeeya midka labaad nabiga uu tilmaamay waxa weeyaan wa musaddiqun bisixir ruuxa rumaystaa sixirka inuu yahay mid wax qaban karo inuu yahay mid horumar lagu gaari karo inuu yahay mid adduuni aakhiraba lagu liibaani karo sixirka ruuxa rumeeya culummada mufasiriin markay fasiraan waxay yidhahdaan musaddiqun bisixir ee yacmalu bihi inuu sixirkaba qofku camal falaayu yahay aw yadhabu lisaxara suxarada iyo kuwa saaxiriinta inuu u tagayo aadayo aw yatacaamalu macahum ama inuu la dhaqmayo oo yacni sida iyaga sameynayaan uu sameynayo wa musaddiqun bisixir ruuxa sixirka rumeeyo aamina inuu jiraayo oo khaasatan wax qaban karo wax durayn karo wax dhibaateyn karo wax samayn karo ruuxi sidaa u rumeeya isagu sidaa ku rumaysanna ku dhintaa niyadaasi jannada ilaahay geli maayo midka saddexaad waxaa weeyaan wa qaaticu raxim ruuxa gooya qaraabada aan xiriirinin isagoo qaraabo xiriirinta yacni aan ku fiicnayn oo qaraabada aan xiriirinaynin oo ku xun hadduu sidaasi uu ku dhinto jannada ilaahay geli maaya isaguna saddexdaasi camal iska ilaali adigoo ku sugan haddaad ku dhimato ilaahay kugu oofsada ama waqtigaada kusoo gabagaboobaayo jannada ilaahay geli maysid وأولا مدمن القمر متك قمر ذا اللازمي عباء كسوغا ساهدو كدنتو ومصدق بسحر روح سحر كالرميسا ومر والبين وحقبني الرميسا يا وقاطع الرحم يا متك قرابة قويس قرابة دي سقو قوين يا كسوغا سيدا كجيريو ذا سدح ذا سلا يدخلون الجنة بوليها نبي عليه الصلاة والسلام سدح ذا سفاسك إلالي جزاك الله خيرا وأحسن الله إليكم